fogarad baan hay markaa balcaa wadaarood baan la ciyaarayaa oo istaaqnimo kula ciyaarayaa welina geem maan ciyaarin inaadeer haddaad i caawin kartid garbistaagaaga waa kaaga baahanahay magaceennu dhan baan ku ciyaarayaa waa ku kaade magaceenno dhan baan ku ciyaarayaa gabadha maya isaaqa sultan masaqda laga saaray madaxweyne mala ka ciyaadhay ayaanay sootay gabadha tiri raashi isaaq maaha ko ilyaas burcadibso maqashiin ilyaas burco raashi isaaqa waa maxay dhabarka muuqday dhuumashada waa maxay ko ilyaas burco muxuu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaad baan ku salaamayaa hanay walaale hanay dhammaan duriyadii walaal way ku rabtaa inay walaal duriyadu ku raaligelisay rabtaa walaal meel golaha ku raaligeliso il yartu des qabato soomaalida soomaalidu dhan dhexdooda in lakugu raaligeliyo walaal macaan alay soo direen maamiya waa maxay inaa meel il yarta isku qabata kugu raaligelinaa rabnaa waa maxay waxaasi waa maxay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaad baan ku salaamayaa hanay walaale hanay dhammaan duriyadii walaal way ku rabtaa inay walaal duriyadu ku raaligelisay rabtaa walaal meel golaha kugu raaligeliso il yartu des qabato soomaalida soomaalidu dhan dhexdooda in lakugu raaligeliyo walaal macaan anay soo direen anay ku dhahen hana la soo hadal hanana raaligeli dadka hortooda ku raaligeli hana ninkaas wuxuu ku sheegay dina gubeedka ina gubeedku dhalay bilaabaalka ayee sharafta iyo karaamada walaal daadu yeeshay dhowr jeer daadu badan se kugu soo kala qabtay walaal waan ku raaligelinaynaa hanay duriyadna waa la wada sharaf le walaal qaali bliis walaal helay codkayga walaal dad dhegeysatid walaal ila soo hadal walaal macaan walaal duriyad adaanaba midhanba walaal ka dhashay wallahi walaalo qof cilmiyihi soomaalida o dhan soo weydii dadka waana dacaydiya waan la kartamaa oo dee halkaa social mediaha laakiin iyaan soomaaliyeed cidda doonta walaal dee kasoo jeediya walaal imaan weligiiguma geysan walaal waan ku raaligelinaa walaal raalida adan kay qaado hanay dadka hortoodana waan kuu raaligelinaya walaal habeen dambe insha allah bilahi kariim laakiin codkayga walaal hanay daadaada maqashid bliis walaal iisoo jawaab waan ku toogaya walaal qaali oday ogaadeena oday ogaadeena wuxuu dhahay awowgii lagub amuuri waa halka amuuri waa halka amuuri waa halka amuuri waa tan caawa hunguri waa halka caawa anooy oday dhifiq ahaa dhulbaante odayga caraale caraale oo yimiya maqla weligay iimaanka lagaaqa anay kaari waa lay badiyey waa layga badiyey ya war dhifiq caawa su iga qosliyey waayaha uma qosli dhifiq waa imtixaanba dhifiqa igu xaraam badan dhifiq sheekada waa sii wadayaa laakiin odo dhifiq lama dhaafi karo odo dhifiq waa inaad dhegaystaa codkiisa akuya geem iyo waxay ciyaara injustice war soo taa isku ogeyn waxa waa maqnuud xagaad ka bilowdeen baryada haddana war balsuga nin baa iga badiyey hanay nin baa iga badiyey hanay nin baa si xun ii garacay habeen dambe ii kaalay wiy nin baa iga badiyey hanay nin baa iga badiyey hanay nin baa si xun ii garaacay nin baa iga badiyey hanay nin baa iga badiyey hanay nin baa si xun ii garaacay habeen dambe ii kaalay wiy mala kocyaadha oo imaanka laydinka qaar war iga tag waa iwaasheene war gabadh orta iyo wax ka haysaa waxbay haysaa maqlaya gabarta iyo ka haysaa bashu afiirina cidda wax ka hayso waa lala dagaalayaana og meelaha qaar daa taataabto lama hurayee ma iska sheegaa lama hurayee ma iska daayaa lama hurayee ma iska daayaa wixii dhacayaa ka dhacaani ma iska daayaa
صاحبك شاكر يسوي لك كاستومي ما بدلي بس هو اللي تيبه وطا شاكر عيسى ما اقول لك شاكر عيسى ولا قوس مش لك عارف شاكر عيسى كاستومه ما دبا لو اي بي مسمد براون إلهو بلاي يعني السوشيال ميديا بلاي حكوت ما بلاي حكوت ما سوشيال ميديا سوشيال ميديا تيك توك أو بلاي حكوت ما دور سيو بلاي حكوت ما دور سيو بلاي حد دور ستو أنا بلاي يعني وحوري والله وحمام مضيع إسا قدم باسوشيري بقول الدبات هاي اللي هو عايم يستعيشت يا شاكر اسم الدوانة عادك صف فلور تمرك ولا صف فلور إيمانك لقى قادية إنه عادك يقدر تربى إن كارك وقول ده عزي شاكر إيسو شاكرو شاكرو كستوين بدش إيمانك الله كقادي شاكر بدشي ورمنه منه لعاو وراح أوفرك يا عصام إلياس برع إلياسيك علي إلياسيك علي ياسيك إلياس لكن إلياس برع ماذا مغلي وروا توك صلاها تصورنا يوانا قيسرين نفي غورت برك يا عزيلي إلى هذا بلد ورسد يا شارة تعايا كوروا يا ما يقول يعني بنوكا كوروا عورة وعايا وقف حولي سلقوا عايا يا إلهي يا ربي شرف نبطة ولا يبلا نفق نفق يا نفق ناوي على نفق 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 مصيبة نفق ومصيبة نفق ومصيبة نفق أصاب نفق حلاقة قبعة أصاب النفقون بهاني بوالد دي رزق حلوغ إن الله وإن والله يبارك يا عزم عاو عقول نفق أصاب النفقون أرترو منولي منولي نفق لوق نفق لوق دائرو نفق واحد لوق قلبو خجريا ها حولي مدير تنايا مدوبة طوام مدحيات I'm not going to be able to do it. أما لوك قلي أنا لوك لوك ما نقولي كنا أنا مسكينة إيه ولا على يالو عليه أنا نين تقال ما أدو أنا أقول تقال أنا شاكر يوصل كبران أنا أحط كأنت نبلك أنت قاف على كل شيء واحد كله أنا إسلام وحنا قبى أستوى هذا مسكينة ولا هاي إيمان كان لك هذا أمد أمس الجوجي اللي ولا هو قيلنا ما هو شيء كله هرمه I'm not free man لكن انت انا كه نفق اوكي سو جست فيري ادار انا ني بدي انا ني بس ادي كره عيني دبي قال وي
نين بايقة بدي أنا نين بايقة بدي أنا نين بصر دي قرعي بنت بيك روح بايقة بدي أنا نين بايقة بدي أريدو قرعي بنت بيك داير لبعيد الله دلها وعاصي جرديو بقوينو لبعيد الله طورا عي لبعيد الله باش اوينا كوريس انا اوينا كوريس انا اوينا بكترو انا اوينا اكرام والله ما كان قلت لو ما قالوا اذا وجهي سلاوي يقف عني وحي صوت ان الله ولا رجل الا وحي وانا وعد لا دوي نو دد كان لا ما جعل ولا لا جعل في انا قدام اوري قدام يا هويات مركا جيم يعني تخ لو سو ديرتو كاي ما حد الا ان اوينا كا هوريس واخ لو سو ديرو تو دوي عليك اوين لا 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 gabar waxaan hawli inna ma ciyaarin game daarood daarood ma rabaa in aan garbaashi ahaanay waalay gacal soo ku tuugaya waan ku tuugayaa kale mazal wariyo ki makhnuud ka maaysa ki makhnuud ka ciise qalancho makhnuud ki makhnuud ku dhal maaysa asaga kaasi waa rufiyan de kaasi waa isoo rufiyan ma aqal baa majerkaas isagu ma aanu gooyin لا يا الله أمي عالم دين ما بقي أنا هرب أقول كذا أنا أبغى أقول سلام كل جين كم دقة وهنا يس برواك هذا نيو بوسو سبو كات كات ورد داير أيه نيو ما تبغى هذا هذا دين ما في أنا هذا دين ما لحويني ما كنا ما لحويني ساق ما كنا ما لحويني أدوك يا هيك Tahiro horto noole ka been badan aw ka hor hadaan horta anuu habeen dambe wax ka qoron meel de kaaga soo jawaabo wallahi oo billahi oo talaa kula mid baanahay hadii gormuha 2012 bilowgii ciyaartii ay leedahay iyaga kala qaadi anaba kulaba ana duubo wa codkayga ana mana waxaan ka sheegayda ma haday duubtaa guri tamay waxaan ka yaabay waxaad imi ka dhigaysid madaxweynaba ma nahayn ba shicib caadi ah iska ha game ki ugu horeeyay iyaga kala qaadi game ki ugu horeeyay qadiyad ku qof kasto isaaq lagu sheego wax diraan luuq uu galiyay taana de shakhs baa waxaan ka hadlayaa naxiina qabiilka saaraya ana ka u سؤال كويدي مس بارا تاعي سؤالي انت واحد كاعلي وطن واحد كاعلي هي سويدين هذا رانا كو سو دوبي واتساب كاعي صدر انا اوكي ما يهمس معها انا لله وانا مر حلال اله يو هدا تقانو عاو وقت اله يقف مركا ان ادق تهي ان ادي جرمي warnoogu celi anaga dhageysanayno ku raaxaysano anaga maxallada Suk Fugate, fugate, ayara. Waru, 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 waru,
anigoo naag aniga maxaad iga sheegi raggii ree shaqsi xaanbad saa u wareysaa ayaa haddii wax lagaa qabanayo kuwaasaa wax kaa qaban laaye adar maxaad anigoo naag siin hoosukaataad ka sheegi hablaha yarare tiktok ku jira luuqyaday galeen baad inaad ku jirtaa ee ilaahba kugu dhaariyay makraama ku hadhay kalsoonkayga inaan kuu soo sawraa ku hadhay daahiro maxaa ku hadhay daacaytamayso anay dadka dhaa u maweelaya entertainment aan wadaa haddaad xanaaqsantahay waa ku dejinaya kalsoonkayga haddii kaa nala qaraxaysanayso waxay ma taale gabadhii mataqaana quruxda badnayd ee ayaan halgan aftahanka ada geesiyadaayd oo dawarsanaysaana tusinaya ama baashaal baa ii dhiba waxay ii dhiban maxay anigaa raadinayo iirsugaan shiday codka yaan laga soo dhex gelin ayaanay muudka xajiso ayaan markaa shiday muudka xajiso laga soo dhex gelin. Asalaamu calaykum hanaay inaadeero see tahay kolley ma garanaysid ayaan halgan baa la yidhaahdaa tiktogarad baan ahay markaa balcaawa daarood baan la ciyaarayaa un isaaqnimo kula ciyaarayaa welina geemaan ciyaarin inaadeer haddaad i caawin kartid garab istaagaaga waa kaaga baahanahay magaceennu dhan baan ku ciyaarayaa waa ku kaadee maxaad maqlaysaan ma waxbeen baa ka sheegaya ma kaluud beenaa meesha ku jirto macnaha hadlay ma ayaa quruxaa wax ka sheegay macnaha cambaariya madaxweyne waa may dhegeysta haddaba ilyaas burcaan siday ahay dhegeysta sida ilyaas burco waxuu noo sheegay wuxuu inay maqnuun tahay bal dhegeysta maqnuunnimada kadib calaacal ka dhacaya dhegeysta ma aniga hadlaya misasa hadlaya afkay wuxuu ori maxay gadiisha beenta ninka sheegay gubtaay baldhegeysta markay ka hadlayaan domeynka waxay leeyihin waa maqnuud waa qaniis waa uu annaga maaha marka kale luuqa dhegeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaad baan ku salaamaya hanaay walaale hanaay dhammaan duqyadii walaal way ku rabtaa inay walaal duqyadii ku raaligelisay rabtaa walaal meel golaha ku raaligeliso ilyartu des qabato soomaalida soomaalida oo dhan dhexdooda in la kuu raaligeliyo walaal macan anay soo direen anay ku dhehen hana la soo hadal hanana raaligeli dadka hortooda ku raaligeli hana ninkaas wuxuu ka sheegay dina gubeedkaina gubeed ku dhalay bila abaalka ayee sharaftay karaamada walaal daadu yeeshay dhowr jeer daadu badisay kugu soo kala qabtay walaal waan ku araali gelinayna hanay duriyadna waa la wada sharaf le walaal baali bliis walaal hanay codkayga walaal jad dhegeysatay walaal ila soo hadal walaal macaan walaal duriyad hadaanaba midhanba walaal ka dhashtay wallahi walaalo qof ilmihi soomaalida oo dhinta soo weydii dadka waan dacaydiya wala kartamaa dee halka social mediaha laakiin yaan soomaaliyeed cidda doonta walaal dee kasoo jeediyay walaal maan weligiiuma geysan walaal waan ku raaligelinayna walaal raalida hadda naga qaado hanay dadka hortoodana waan ku raaligelinaya walaal habeen dambe insha allah bilaakrin laakiin codkayga walaal hanay daadada maqashid bliis walaal iiso jawaab waan ku tuugaya walaal qaali waa ku tuugaya walaal qaali iiso fogaatay waa ku tuuga daahiro iga baxa iimaanka alla idinka qaaday waxaan adiga sharafnimo
ay maskiin baa kaalka qaraatay aad waalaysaa maskiinimada waalaysaa madaxweynaha baa ku ciyaaraysaa bal ku ciyaaray maxay tiri madaxweynaha saaq maxay tiri adkaatay daahiro hadaba daahiro arrimahay side tani waa iska xaraabe wabaada noo badiyo maxaan ku dhahday waxyaabaha kale soo qarxiyey arrimahay sid mar haddaan codadkii laba sano ka hor aad ku meeraysanay side faartay naga soo adkay hoostan kuu fadhiyayaaye faartay naga soo adkay oo qoxiyo baasha ka dhigde ka dhig baasha de cadaalad ka dhig ma fahantay dir iyo daarood iyo hawiyaba u dhexaysaymaanta xaqa dhig waa kaa ogola taasan kaa ogolamay xaq ka dhigoo cadaalad ka dhigoo bahaladii lasoo waray ee kunkunkii shilina loo geeyey hana raggii macawisaha dhigtayskuwaalada jexjexa wata waxba inaad ar soo dhigtay ama naga daada codiro laagaabaan ula meeraysane ina bardaadiyo maxaad doonaysaa in la weydiiyo inaada asha hana maau makhaniiskaas aduu aqoonsan tahay mise gabadhii reer jeesaaba u aqoonsan tahay horto cidday tahayba de daahir cali soo waa kii noo sheegay waa kii aanan u soo samaystay oonaan u keensaday oon ka dambeeyey laakiin muhiimaddu waxa weeyaan haniminin baa mise waa naag muhiimaddu waa taa de codkaa dumarkeed wada maqlayseen baan anigu maqlayey inantaanu cod gabadheed baan ku maqlay cod gabadheed baanan de u aaminsanay waxyaabaha faartay yimidaymeesha sharafidhimata odagi daarood u weynaa beesha daarood odagii ugu dheerka badnaa ee ugu dheeraa odagi dhammaa oo reerka ugu weynaatuugsadaha tuugsaduhu dhalay adkaatay way dhaaftay daahirow fogaatawarbaash way fogaatay nin baa iga badiye hanay nin baa iga badiye nin baa iga badiye hanay nin baa iga badiye hanay nin baa socday garaacay habeen dambe ii kaalay dadku waxay leeyihiin nin ciwaankan maxaa la ii sheeg hadda waa lagugu soo riixaya fuustada oo waxay leeyihin ciwaankan daahir ayaa markina mishinkan ka dambeeyey asiga ugu talagala dadka inuu dabinka u dhigo ninkan waxa waa ii sheeg waa balaayo socoto marka nin horta ciwaankan dabinkan maadaa soo dhig halmid magaa codsan karaa codkaas duqa daarado toogsaan waxaa igu soo dir whatsappka igu soo dir haddaa todoba sano meel ku qaado wallaahi oo billaahi oo talaahi ayna cabdi caatay nifiq anig dulbaanta oo jeclo ogtay saaxiibkii waa ka xishooday wixiisa dhan waa ka jaray waxaan ka soo saaray kalii mataqaanaa sikiris oo dhahay hanaay war kii tuugsada ahaaye reer nuux baahane ku celi kii nuux baahane ina gaajo gaajo dhashay ilyaas ina waxay u bixisay waa la yidhi faryaro jinaabo jabuuti raggu meesha daaladaa la sheekaysano waa rag aan qadayn oo quraacan oo gaajaysan baa isla sheekaysana markaasa la kabtanaa qabiil kala hadalnaa waa nin de nafta hayso imaanka laydinka qaadaisug dhega weynow ninka la ihahdo daahir cali sawaad baan ku salaamay cawlaax baa ka dhacay faar baa ka dhacday faar qurux badanoon aflagaada ku jirin maxay caayeen maxay dhanhawaankan maxay gacmo hoos dhigteen
maxay bari oo tobeen maxay ahayd ay ku ciri ka inaadeerkaya Elias Burco insha Allah ana hadda libaax u bilaabi doona isaga dib dambe magaraas ama bari oo tobi doono kaas magaraas ay Elias Burco ku ciri jinaaba Djibouti aadashaas waxa barci u ceybiye waxa saa habarci magaci ka dilay ka waran midada kale cal dhaawar aan roob salaamay ya midada kale kabadhe dadka waxba ma fahansiinaya yarqabo marka uu dirayo codkan waxa weeye sida aan ka dhadhansaday dadku noo fahmayaan oo markii uu caayay gabadha ee habar jiclay garxajis iscaayeen ayuu leeyahay buraal gelinaya noo soo noqo oo ogaaday inay gabadh tahay uu caayay dhameystay eg waxaad ogaataa hataa ninkaas inuu habar jiclo tolkii uu dhabar jabinayay yaa la ogaa in la raal geliyo wallahi oo billahi oo tullahi habar jiclo group bayntay noogu keenan waan yiraahdaa yaa suu raal gelinaya hala been idiima sheegayo wallahi inaan beedii sheegay barkaas ma la raal gelin kara wallahi baan raal gelin karin oo billahi raal gelin karin oo tullahi raal gelin karin baa lagu yiri hadaba baad marka inaad wax u weeye isaguna waa ka luuqa ugu jira shalayna wuu caayay oo dadku ku diray caawana wuu caayaa oo dadku ku diraya marka isagu wixiisu waxa weeye waa naf baahanay qof baahanay gob maaha ruux baahanay gob maaha inay gobeusiidaa dadka usiidaamardambabale fiiri dadka hadda kadib ilaa aan qofka ida akoonkaaga soo dir lacag makuu jirtaa wax ma haysataa horta ma cashaysa haddaa idhaahdo ayaa la kaftamaya hadda kadib nin luuqa gelaya tuugsanaya naag luuqa gelaysa dambe wallaahi la sheekaysayn oo billahi la sheekaysayn waryaa hawiyaha waa iga saxaya hawiya ila dadka maxaa ula murataa shuu dadku waxa ka hadal siinaya ma aha aad iyo aad qoyska Elias Burco waa hadda mid hore ma aha kan ayaan waa mid hore daahiro soo qabso dadka u sheeg caday xiliyaalagu soo kala diray hadda caday ani ahana ma rabo dhudhumashada iyo wareerka ma rabo soo qabso dadkaaga la hadal soo qabso ana hadda haddau kula soo hadlay Elias noo cadee xilliga codka yihiin noo kala cadee ku celiyaalayay ninkii horta aku celiyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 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 ina wala duugid ku raali gelisay rabtaa wal meel golaha ku raali geliso in yar tudas qabato Soomaalida Soomaalidu dhan dhexdooda in ku raali geliyo walaal macaan ay soo direen anay baan ay soo direen anay ku dhayn hanla soo hadal hanla soo hadal hanina raali geli dadka hortooda ku raali geli hana ninkaas wuxuu ku sheegay diin gubeedka in gubeed ku dhalay bilaabalka ay sharafta iyo karaamada wala dad adu yeeshay dhowr jeer dad dad baysay ku soo kala qabtay walaal war qaraal bilayna hanay turidna wala wada sharaf leh wala qali please walaal hanay codkayga wala dad digisti wala ila soo hadal wala macaan walaal duriyada daanaba midan wala ka dhashay wallahi walaal qof in meejin Soomaado mid soo weydi dadka wala dacayay wala ka tabaa oo deelka social media laakiin yaa Soomaaliyeed inta doonta walaal de ka soo jeedi walaal maan waligaa uma geysin walaal waan ku raaligelinaa walaal xaaladda dambiga qaado hanay dadka hortoodana waan ku raaligelinaa walaal xabiidna insha Allah bil black king laakiin codkayga walaal hanay dadada ma qashin please walaal iso jawaab waan ku tooyaa walaal qaali waan ku tooyaa naxwa war naga taga gooyna gumeediyo ka maxay ka waxaas dhaqan xumadaasi waxaas maxalba wani haddaanu habar jeclanahay dhaqankan kuma oqoon maxay ahayd ninkan maalin dhowood qaar ciise muusaa baa sheeganayay waa jinaabo Djibouti niyo ku yiba weeyaan markaa dhaqanka habar jeclo wallaahi inaan